بل أركان شرطة أبو هاي أنت بيش عس وحلو هاي استوين هاي يبقى والكتوك نير كوكو هاي يبقى ومين هاي سنة اسكول بيش عس لا يدعض الله قصوا بحوني كعبد عول لا يدعض هاي استو أيوم بأولي كيوة قال يعني أبو هاي أنت بيش عس ما نوقين بين هاي العالم يتو قال إي إسلام الله قشغر يسلم كاول يام توصف إيو لنبكال لا يدعض الله يسلم الله أبو هاي استايو أنا قمان تكورو وانا نرقبا آدي آد بهاد مانتو نقوم بهاد عليني دتك الشعب كارو حليها وارقشن دارد دادي يدحد الله عروري يدق الكاقة يالو يساقو دل دومال ليه بوحو دقام سنادة با مركو روب كسو دو دوش سريكا يرقو يدع عدا سلول يا اردا بايشو قادا عدو رضا دلاحية داعون خنالين كرد داي نوما كيني إن حلو لدقشة دو وحكاقة دو الرول ادي قو دو عدا ديسك حوري دركيات لها دا وارد مفانتي تدكو هدانو يساقو يسنضافة دايم وان تدكو يساقو عافماتك كشاقين تدكو عدرك يا عافماتك بيساقا قعنتي ساقو هايستي anu waxaan la hadlaya bulshada qoladiina nala shaqaysay ee caafimaadka shaqaysay ee loo soo gurmatay ee gudayay dowladda ka timid waxaan leeyahay waa mahadsantii laakiin goosha hooyo waa laga koraa goodirkay tahay war marka maanta wax leeyahay qabtay baa taalin 64 baad intaas oo qof baad dhintay hadii maanta xudurka hadana nadaafad xumaada inuu sameeyno sidii uu soo noqonaya xudurrada qarsoon iyo qubanaha xanuunada qaadaan dadweynuhu qaar ka mid ah waxa dhala qoqoyaanka ciidan qorax badan arkayno isu kuuma qabatay sanka laga qulqulayay qaada daba xashiish ko qolanka horaysi iyo qolqol kale ha geynine qabadsi halkii ay dawladdu u qorsheysay qalabkeedu yaalay laga qaadi jiray oo qofnimada ilaasho qabyaha u sugay noqon qoon jirkaaga gaadha qufac kugu fogaada iyo qandho joogta noqoto qaxa ku horseede qaada daba xashiish ko qolanka horaysi iyo qolqol haduu qofku daaradiisa ka qaado reerka loo ku shubo iyo cudurka halkan uu ka soo fuuriyaa wixii wax qaya maaha waxa weyn waxaan leeyahay dadweynaha war ha la islaaliyo nadaafada ha la ilaaliyo nabigeenni baa sheegay salaawaatullaahi wasalaamu calayhi wa sallam nadaafadu shay min aliimaan nadaafadu waa shay imaamka ka mid a waa cudurradii wax inta qashinku kuu jira hawqdhigyaha la sameeyaa ka mid tahay inta qashinku kuu jiraada cudurkuna kuu jira waa nadaafada ha la ilaaliyo oo dumarku ha ilaaliyeen gaar ahaan ragu maanta wa iska yago la qaadiraysay midhmidhka dee howlahayo mooyaane dumarku ha ilaaliyeen nadaafada hodaarada ha la ilaaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu